magaalada si guud sida la socono waxa la dhisay hay'ad loogu talagalay saasartiga inay ka shaqeyso barakacyaasha iyo dadka maareeyta masaakiinta inuu adeegto oo farasti madaxweena jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dad badan oo tuugsada magaalada dhooban meel walba waxaa qof ay yaalla laba taala saddexa taala dumar aan la daadsan raga meelo dhooban kuwa la waalana CID hortida dhooban waxay yihiin lama yaqaan wax aruuriya ma la la'yahay oo dadkaas kaam u sameeyay dawladdu maxkamaylada si loola socdo waxyaalaha loo yaqaan suspectiga oo amniga loo soo oo shacabku xitaa waxa qaldan ay u soo sheegaan community police wax la yiraahdo jiro adduunka ka jiraan shacabku waxay la soo xiriiraan dawladda 991 meesha ay rabaan la xiriiraan ama waa sugu dhawaan marka adoo raaliya labada su'aaladan ku soo fara maasan marka laga hadlayo dadka masaakiinta oo wadooyinka tobana ah amniga dhibaateynaya waagii hore oo dawladda Soomaaliya jiray waxaa la aaminsanaa dadkaas inay dawladda jawaasiis u yihiin marka tuhunka aynay dhanka kale ay amniga ay dhibaateynayaan muuqaalka soo inuu meesha ka baxo oo qayb ahaan marka la fiiriyo dadka soo barakacay oo aan deganayn meelaha munaasibka ah waxay u baahan yihiin dib u dejin in loo sameeyo dabcan hay-ad qaxooti qaranka mas-uulka ah maalin dhaweyd maamul baa isbeddel baa ka dhacay waxaan rajeynaynaa deegaanadii ay degi lahaayeen iyo in la diyaariyo iyo adeegyadii kale oo ay heli lahaayeen marka guud ahaan marka barakacyaasha laga hadlayo keliya maaha ku wadooyinka yaalla ama ka toogsanaya ama hay-adaha dowladda agtooda yaalle laakiin qaabkii u nool yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiinba nolol adag waaye oo u baahan in wax laga qabto dadka duruufahaas ku nool oo aan haysan adeeg waxbarasho oo shaqo aan haysanin oo nadaafad ku filan aan haysanin oo mustaqbalka caruurtooda iyo deegaanadii ay ka yimaadeen ay yihiin deegaanadii ugu hodansanaa waddanka Soomaaliya waaye oo wax soo saarka laga soo saari jiray marka sida ugu wanaagsan waa in deegaanadaas marka hadda nimankan khawaarijta laga saaro dadka deegaanadooda ay ku laabtaan beerahoodii iyo tacabkoodii iyo meheradii ay haysteen inay dib ugu laabtaan marka taas laba faa'iidaba waa leedahay iyagana waa noolaanayaan dadkii dalkiina dakhli ayay soo gelinayaan marka qorshayaasha la xiriira in ayaga la dejiyo oo deegaanadii dib loogu celiyana waa qorshaha ugu wanaagsan oo haddaba meelihii laga xoreeyay nimanka khawaarijta ah ilaa 200 oo barnaamij ayaa ka socda sidaas la mid ah marka loo soo wareega deegaanada dadkan soo barakacay ka yimaadeenna barnaamijtaas xasilinta ah waxay xoogga saari doonaan dadkaas deegaanadooda inay dib ugu laabtaan haddii se in badan oo ka mid ah oo magaalooyinka say u samaysanaana waa sidaas magaalooyinka waxay u samaysmaan maadaama dadkeenna xooggooda ay beerley ama xoolaley ahaayeen magaalada inta badan waxaa soo geli jiray dadka ay xoolaha ka dhammaadeen ayaa magaalada soo geli jiray laakiin ninka xoolaha haduu leeyahay baahi ma qabin inuu magaalo yimaado duruufaha markay dhacaan oo matalan abaaro adag dhacaana dadka deegaanada beeraha waa kasoo tegi jireen waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah in xoolaleyda oo iskala sarreeya beeraleyda ninka marka xoolaha ka dhammaadaan uu beer aado marka deegaamadaas waxaa leedahay ninkii goshu galay marka waa nin ceyrtoobaa laga wadaa laakiin beerta waa hodantinimo sida xoolaha hodantinimo u yihiin ayay beertana hodantinimo u tahay marka arrinta la xiriirta IDPska iyo xalkeeda waa arrin waa qayb amniga ka mid ah marka dib u dejintooda nolol ilaa loo abuuro deegaanadii asalahan ay ka yimaadeen inay tagaan ama deegaano cusub oo magaalada qaybo ka mid ah ay ka degaan oo noloshooda meesha ay ku maareeyaan maadaama muddo dheer magaalada ay ku noolaayeen oo ay barteen